أعلن سيدي ميديا وويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوغو عصبتهاي مع السند كسل دوادا ورك دورنمي أعلن سيدي ميديا فضلاً هدانوغو عصبتهاي سبسكرايب ساركم بيالك فرودا وركي قدن بي يي واد دورني مجمع أخوض بحساسي أي نوصو سعود فضلاً نلاتشوك حوق حساسي مدح وينا وقتي سيدا ماذا فرماجو أو وجي كبح كالو كل ماي كل ما أولاقاتي مدح هذا أفريكا يدال كاسي واندا إسلام مركاسيني لصو عنانتي مدح وينا وقتي سيدا ماذا محمد عبدالله فرماجو أو كسوغنا مالمهي أدن بي يدال كاسي واندا أيا كل ما لقادن أي خار كتير سن مدح هذا أفريكا إيه كسو قيب قشي علي مسار كمدح وينا هاي واندا سيدا ورباهين تاي وشيغن إلا حوق أغالو أه كل ما داسي ورباهين تاي أغاتين فرماجو كل ما أولاقاتي مدح وينا هاي واندا مدح وينا ها غانا إيو قدومي ها قدiga ميدوغا أفريكا إيه حدك شقينا يا صوماليا موسى فكي محمد إرقاق عصوبة ميدوغا أفريكا وقابل سن صوماليا جون درماني محمد أيا دلاشو أهان كسو جيدة دلك غانا isagoo hore u ahaan jiray madaxweyni hore ee waddankaasi ku yaala galbeedka Afrika kulamadan ayaa xogta aan ka helnay waxay sheegeen in madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ku eedeeyay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in habdhaqankiisa uusan ahayn mid lagu yaqaanay madaxda Afrikaanka ahi taas oo uu la jeedo inay u gubtahay in madaxweyne Afrikaan ahi ka dalbado midowga Afrika in dalkiisa dhexdhexaadin laga sameeyo isla markaasina diidmo ka keeno natiijadii ka soo baxday codsigiisa Farmaajo ayaa Afrika ka dalbaday in dhexdhexaad laga sameeyo isla markaasina markii la soo magacaabay qof ka mid ahay oo diidmo ka hor keenay dhaqankaani ayaa waxaa lagu yiri waa dhaqan ku cusub madaxda Afrikaan ahi ee arrin taari deji hadii kale Afrika waa ay ka tashanaysaa si kastaba ha ahaatee waxaa la yiri markaan waa laga aqbalayaa oo ninkan waa la bedelayaa nin kale ayaa lagu keenayaa ha isku diidin wararkan helayna ayaa intaasii ku daraya in kulanka dhex maray gudoomiyaha ururka midowga Afrika ee ku taxalluqa arrimaha Soomaaliya iyo Farmaajo loogu sheegay in midowga Afrika soo diri doono ergey cusub iyadoo laga filayo in dhinacyada siyaasadda dalka la shaqeeyaan qofka cusub ee la soo diro natiijada kulankaasi ka soo baxday iyo qofka cusub ee la soo magacaabi doona ayaa la filayaa in Muusa Faki la wadaago xubnaha beesha caalamka ka jooga Soomaaliya sida Mareykanka midowga Yurub dawladda Ingiriiska iyo Amisom qaar ka tirsan musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya u tartamaya ayaa qoraallo ay u baahiyeen baraha bulshada ku sheegeen in tallaabada Farmaajo warqada diidmada ahi ee ergega cusub ee Soomaaliya ugu diray midowga Afrika ay tahay inuu hoos u dhigayo dowrka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku leeyahay wadahadalka loo ballansan yahay labaatanka bishan ayna ku jirnay isla markaasina Farmaajo wali awooddiisa oo sii haysto hadda ka horna uu sheegay inuu awoodda uu ku wareejiyay ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo ayaa waji gabax kala soo kulmay kulamadii oo halkaasi la yeeshay madaxda Afrika dhinaca kale madaxweynaha muddexileedkiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ay weheliso marwada koowaad ee dalka Marwa Seynaba Cabdi Macalin ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib martiqaad uu kaga qayb galay munaasabadda caleemasaarka dhigiisa dalka Uganda Yoweri Museveni Farmaajo magaalada Kampala waxaa ugu qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni markii lixaad xilka loo dhaariyay waxaana garoonka Aadanacadde ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya sidaan hore u sheegnay madaxweynaha ayaa intii uu ku sugnaa halkaasi kulamo duceed la qaatay qaar ka tirsan madaxdii lagu casumay caleemasaarka madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni iyo gudoomiyaha midowga Afrika sidoo kale waxaa uu la kulmay arday Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Uganda isaga oo ku dhiirageliyay dadaalka ay ugu jiraan horumarinta naftooda iyo xamiga ay u hayaan dib u dhiska dalkooda isla markaasina ku booriyay in ay wax bartaan isla markaasina dalkooda horumar gaarsiiyaan jaaliyadahaasi iyo Soomaalidaasi ayuu kulamo la qaatay madaxweynaha waqtigiisa dhamaada Farmaajo dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya oo si weyn ugu farxisay 179 maxbuus oo ku jiray xabsiyada magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya ayaa xabsiga ka sii deysay tiro maxaabiis ah kuwaas oo cafis u fidiyay madaxweynaha waqtigiisa dhamaada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aanan la ogeyn in weli oo sharciyad u haysto xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Dr. Suleyman Maxamed Maxamuud ayaa xabsiga dhexe ee xamar iyo xabsiyo kale ka sii deeyay 179 maxbuus kuwaasoo madaxweynaha uu u fidiyay cafis munaasabadda ciidul fadriga awgeed Dr. Suleyman Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in maxaabiista laga sii deeyay xabsiyada ay ku xukunaayeen dembiyo yaryar waxa uu tilmaamay in maxaabiista inta ay xabsiga ku jireen la baray waxyaabo ay ka mid yihiin farsamada gacanta dhismaha tulliinka dharka saamaynta agabyada guryaha iyo xafiisyada si ay uga shaqaystaan marka ay dhex galaan bulshada Soomaaliyeed fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media
عيد وناكسن عيد مبارك كل عام وأنتم بالخير صومالي كحيران على سيدا ميديا حق حساسيا محو روبلي كالهاد لي حسن شيخ محمود مركي وغو تغي هوي جيساس لمركاسنا كلون عروس أيشن رئيس الوزارة حكومة دحيل غارسين محمد حسين روبلي أي هوي جيساكو بوغدي مدحويني هوري صومالي حسن شيخ محمود دو كميده مشرحين تمعارضكا أو تاغن حلك مدحتين مدى الدلقيس لمركاسنا سيوي نغو سهر جيدو مدحوينا وقت يسا لماذا فرماجو رئيس الوزارة روبلي إيا مدحوين حسن شيخ محمود ديا كلن كودي وغا وضحاد لي حالة دا اي سياسة dalka si gaar ah ay waxay diirada u saareen arrimaha doorashooyinka lagu wado inay dalka ka dhacaan dhawaan sida lagu sheegay qoraalka soo baxay xafiiska Roble Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee dalka mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambalyeeyay munaasabada Ciidul Fidriga Ra'iisul Wasaaraha iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ka wada hadlay amniga guud ee dalka xasiloonida caasimadda magaalada Muqdisho iyo arrimaha doorashooyinka dalka ayaa lagu yiri qoraalka وبحي حفيز كروبلة كلنك أو رئيس الوزراء هوي جيسا وقود تغي مدحوين حسن شيخ محمود أيا كسو آدية إيضا روبلة أو دوان ديبو كسو لابتاي دالك كدب مركي أو سفر عمر أهي أو آدي بقرطوريد سعودي عربية إسلام مركاسنة هل كاسنة الله كسو بريي إنو فوذي أرمها دورشوينك رئيس الوزراء روبلة أيا باللابي كلما اللي حرير سيدي لوغو قوليسان لها دادالة دا أو كدونا يا إن دالك أي دورشك دعضو وحونا حسن شيخ محمود أو بلان خاضي إنو وحكستا لفوذين دونو وحي كدن بيا مركي oo madaxweynaha waqtigiisa maada farmaajo mas'uuliyadda doorashooyinka ku wareejiyay ra'iisul wasaare Roble madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr mar fagaare ka sheegay in si dhab ah ay ula shaqeyn doonaan ra'iisul wasaare Roble haddii uu ka soo baxayo waajibaadkiisa laakiin haddii uu ka soo bixi waayo waajibaadkiisa oo nin rag u noqon waayo waxaa qasab noqonayso in mucaaradka ay seeftooda dib ula soo bixi doonaan dhinaca kale madaxweynayaasha galmudugii Hirshabeelle oo salaadda ciidda kula duguday boqolaal shacab ahay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Axmed Cabdi Gaari iyo qoor ayaa boqolaal shacab ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka galmudug kula duguday salaadda ciidda masjidka Inji ee magaalada Dhuusamareeb madaxweynaha ayaa shacabka ku dhiirageliyay in la caawiyo dadka masaakiinta ahi lagana wada shaqeeyo xoojinta amniga iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed si dalka uu gaaro horumar iyo amni dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaabi Xuseen ayaa salaadda ciidda kula duguday boqolaal shacab ah iyo madax kala duwan aqalka madaxtooyada Hirshabeelle ee magaalada Jowhar madaxweynaha ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed gaar ahaan reer Hirshabeelle ugu baaqay inay iscaawiyaan oo ay caawiyaan dadka daadad ku qaaday agoonta iyo danyarta ee ku nool deegaanada maamulka Hirshabeelle ayuu yiri guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya iyo magaalooyinka Muqdisho ayaa si weyn loogu ciiday maalintii koowaad ee Ciidul Fidriga iyada oo madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ay u hambalyeeyeen shacabka Soomaaliyeed dhinaca kale waxaa si weyn loogu ciiday magaalada Baydhabo waxaana ka qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdi Casiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed mudane Cali Saciid Fakhi ayaa salaadda ciidda madaxtooyada kula dukaday qaybaha kala duwan ee bulshada iyo golihiisa wasiirada ee maamulkaasi Cabdi Casiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa munaasabadda ciidda awgeed waxa uu waqti la qaatay ka qayb galayaasha salaadda ciidda Fidriga isla markaasina qof kasta u hambalyeeyay Lafta Gareen ayaa hambalyo u diray dhammaan muslimiinta gaar ahaan bulshada reer Koonfur Galbeed isagoo ugu hambalyeeyay munaasabadda Ciidul Fidriga ugu baaqay in loo naxariisto dadka danyarta ah iyo masaakiinta ay sidoo kale waxa uu sheegay in ammaanka laga wada shaqeeyo dagaysto ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu ima warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel keenna hadii aad nagu cusub tahay maasanid